taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarayagu tusulub Axmed Firin ayaa maanta kulan sugootinaha ugu sameeyay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saraakiil iyo kormeelayaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwa oo dalalka dibadiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sar u qaadida xirfadaha booliska. Saraakiishii kormeelayaasha tababarada kala duwan u aadaya dalalka dibadiisa ayaa waxay gaarayaan ku dhawaad 100 saraakiil ah, kuwaas oo u kala baxaya Yurub, Afrika iyo Aasiya, waxaana ay ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliska. Taliyaha hoggaanka qorshaha tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaale Axmed Maxamed Axmed, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tirada askar ee tababarka dibadda u aadaysa iyo sidoo kale wadamada kale ay kala aadayaan. Dhammaan saraakiisha taliya halkan ka hor muuqda saakayto, waxaan umaleynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan la-eg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen, haddana tiro intan la-eg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay taliye ka gudanayna waajibaadkii wadamadii badnaa oo xiriirka adoo hormuud noo aad samaysay. waxaanu direynaa taliya tiradii ugu badnayd saaka aan u kala direyno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika u kala baxayaan. Taliya tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto maddaan ku bilaabo waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa, Masar 24 qofaa noogu baxaysa, Serbiya 15 qofaa noogu baxaysa, iyo macalimiin aan u diri doono oo 15 qof ah aan u diri doono meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliska. Sarayagu Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhankiisa la hadlay saraakiisha iyo waliba kormeerayaashan, waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan xirfadaha wadamada ay u ambabaxayaan, sidoo kalena ugu faa'iideystaan xirfadaha ay yaqaanaan. Saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarada kala duwan Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan dadkiina iyo dalkiinana uga soo faa'iidaysaan. Goobaha iyo wadamada aad tagaysaan iyo saraakiisha aad u tagaysaan aad wax la baran doontaan, iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood ka wakiil uga tihiin dadkiina iyo dalkiina aad wakiil uga tihiin, ciidanka booliiska aad wakiil uga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysano, furaad tihiin, waxaad fura u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin, inaad 20-20 iyo 30-30 aad ugu baxdaan wadamo inta badan qaarkood ayna tababare aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen, inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan kuwa maqan 100 iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo, qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doono ciidanka booliiska haddii Alla idmo, oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guuleysan doontaan, soo guuleysan doontaan ciidanka booliiska, horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u socono ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeeddaan. waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxda, cadaaladda, dib u dhiska dalkeenna. Qayb weyn ayaa waxaa ka ahaa in aan helo xirfadlayaal iyo ciidan booliis ah oo si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya dadkooda. Cabdifatax Munurbaynta Darsan, Muqdisho. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.